بسم الله الرحمن الرحيم waxaan doonaynaa inaan ka akhriyo warbixiyadka dhalinyarada raafaq Umar ee dowladanka Soomaalida ugu horeeyay waxaan halkan taasi tiraanyeen leh uga direynaa waalidiintii iyo qaraabadii caruurtii sida arxan darada ah loo xasuuqay isla markaana waxaan cambaareynaynaa cid kasta oo ka dambeysay falka foosha xun ee ka dhacay raaso waxaan halkan ka shaacinaynaa warbixiyadkii dhalinyarada raafaq Umar ee dowladanka Soomaalida ee jiciga taariikh shantii bishii 2020 kaas oo ku aadan siday xukuumaddu u maamushay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Baali ee u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ee degan gobolka Baali. Si kastaba ha ahaatee, go'aankii guddiga ee dhinaca u janjeeray waxaa gabi ahaanba bedelay xukuumadda oo qaadatay mid ka sii janjeera kii ay guddigu keeneen. Kaas waxaa ka biyodiiday odayaashii dhaqanka ee dhanka raaso iyagoo qaatay iyagoo go'aankaas ka qaatay raxsan codsiyo tiro badan oo odayaashu u gudbiyeen guddiga iyo xukuumadda dowladeenka Soomaalida oo waxba laga soo qaadi waayey. Kadib waxay go'aansadeen odayaasha iyo xubnihii guddiga ku jirayba inay ka baxaan shirka, halkaasna ay kaga baxeen. Waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen loona maqli lahaa. Taasina waa laga diiday maadaama oo uu ahaa go'aankani mid la diyaariyey oo ay diyaarisay xukuumadda, gaar ahaan xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa qodobada soo socda. Kow, waxaanu qaadacnay go'aankii afduubka cadaalad darrada iyo bahdiilka ku salaysnaa ee ka dhacay hoolka qarya dhoodaan taariikhda markii ahayd 2020. Labo, waxaan ku taageersanahay odayaashii racfaanka u qaatay dowladda dhexe ee Itoobiya markii ay ku hungoobeen dhexdhexaadnimadii guddigii gacan kurimiska ahaa. Saddex, waxaan ka soo horjeednaa fidmadan cusub ee xadaynta ah ee siyaasadaysan islamarkaana ah mid ugub ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, kana soo horjeeda diinta Islaamka iyo kan dastuurka dalka Itoobiyaba. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dowladda deegaanka iyo tan federaalkaba inay ka qaataan tallaabo sharciga waafaqsan oo weliba degdeg ah ciddii ka dambeysay falkaas foosha xun ee arxandarrada ah. Shan, waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka damqatay falkii foosha xumaa ee lagula kacay maatida iyo caruurta iyo haweenka ee ka dhacay degmada Raas. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa bulshada walaalaha ah ee wada degan Baali inay aqoonsadaan in xalku ku jiro gacmahooda ee uuna ku jirin gacan kurimis meel kale laga keenay, isla markaana iskana indhatiraan afkaaraha siyaasadaysan ee ka imanaya meelo kale. Fiiro gaar ah, waxaan halkan ka sheegaynaa in cid matasha degmada Raaso oo qaadatay go'aankii ay dowladdu ku gaadhay jigjiga oo ka mid ah beelaha walaalaha ee degan Sallacaad iyo Lagahida ayna jirin.